حبنا كم بدأ مسؤولين تقرن كسمال لنا يا باقي النبض يود دري لب بيلود ودري كده حمرتي مقالة الدر وينه كتر سن دقمة عرف وين الجبل كسناع محمود والسماء شامع أفين كحسب جمعارد كودني إبراهيم مهدي بوباع إيو قدومي هايد دس كده شيخ سعيد محمد يا باقي النبض وكل الدري لب بيلود ولا لا ودقال كده حمري مقالة الدر وينه دقمة عرف وين شليتو مسؤولين تو حال لبض دنا عبو باقين إن حيسد اللي دتشيو عرنت نبت قليو لغو الصوت دبالو ودا حدا لنا نغو دميو وحي موران يسف كرن واها باغ نوزيزو قدنا يا بيلاها ولالاها حيبو داكتا هيلب كبودا داشايا إهل كي او دو داكتا ديگان كي ديگمد عرفين يه ديگمد درويني او درر علالاد علالاد او شلي كود حمرتي مقالة درويني اي سببتي كيريدة تتوقف يداوعة تتوية تمروح ilaa waxaanu gabaryaa inta dhimatay uu xariisto inta dhaawacay ilaahay inuu caafimaad siiyo inta nabad qabtay saaka nabad ku soo toostay waxaan ilaahay u weydiinayaa inuu fahamsiiyo qiimaha nabadgelyada waxaanu soo jeedinayaa waayeelka waxgaradka qoyaanka dhalinyarada iyo haweenka gobolka Sanaagdi gaar ahaan deegaanka Darweyne degmada Ceelfween war ka dhintay maanta uu dhintay kanool aynu ka talino arintaa aynu soo afjarno waxaan arintani ay dhaawac iyo dhagxumo ku tahay guud ahaan qaranka Soomaaliland khaasatan gobolka Sanaag gaar ahaan beelaha walaalaha ay halka wada degeen waxay imika arinta ku dhex jira waa maamulka Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliland iyo maamulka gobolka Kinabad Galiyada ciidamada qalabka sideeba xukuma beelooda walaalaha oo meesha wada dega oo inay aabtigi wada ah oo is wada qaba oo intaasoo dhan intaasoo muddo ay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku wada beeray meesha oo wada degan ayaa dhawrkii bilowdo mar isku kacaya waxa weeye 20 bayti markaan imka akhriyay intaan soo bixin ee dhaawac 20 buu maraya dhimashadu 56 bay maraysa war ilaahay subxaanahu wa ta'aala laga cabsado ummadani sidii kale u dhibaataysan tahay war dirka iyo dhigan qubmay ilaahay subxaanahu wa ta'aala laga cabsado waxa weeyaan cutubiye ka tirsan maxay ciidanka qaranka ilaahay raali ha ka noqday baa loo diray aduu meesha uu yara qaboojiyay ciidanka qaranka waynu duceynaynaa waynu mahadcelinaynaa waa dadka sababtooda aynu inagu amniga amaanin ku seexanayno aynu jamacyo jamacada oogeyno oo iyaguna ay kiidaa hore ay joogaan cadceeda iyo kureylka iyaga waxay qaataanba iska yartahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyaga tamiisaanka xasanaadkooda hawgeliyo oo dhibaato walba dhacdo waa kuwa ordaya oo cararaya arinta dagaalka ah ama dhiigu ku daato ee soo noqnoqota ee bariga Soomaaliland ee beelaha walaalaha mar walba dhex yaala arintaasi waa cambaareynaa marka hore mar labaadkan waxaan ugu baaqaynaa bulshada wada degan meeshaas walaalaha ah in ay joojiyaan habada xal maaha wada hadal la arrimahooda ku dhameystaan waxaan leenahay xukuumadda waxaan ummadu ay og tahay inay ka gaabiseen wax ka qabadkii nabadeynta beelaha walaalaha ah waxaan la ogyahay oo imika aan ka warhaynaa in ciidamadii kala dhex fadhiyay beelahaas intoodii badnay laga qaaday oo xiriyahoodii dib loogu celiyey taasina ay suurtagelisay in dadkii shicibka qoryahooda intay dib u qaataan ay meesha isku arkaanba isku rasaasayaan ama ay xabad isku ridaan waa falxumo arrintaasina waxaan leenahay xukuumadda way ka gaabisay waxaanan ugu baaqaynaa mar labaad in ay gacan ka geystaan haddii arrintaasi ay sii baahdo dalkoo dhan bay gaari kartaa oo falxumo u yeelan kartaa marka waxaanu leenahay bulshada reer Soomaaliland waxgaradkeeda iyo odayaasheeda war xukuumaddu maqan dalkii oo maxaan ku dhahday arrinta wax ka qabanaysa ma jirtee u kaca oo bulshadeena sidii walaalaha ay halka dhibaatada iyo xabadu dhex taalo wax uga qaban lahaydeen fulugood qabta shalayto duhurkii ayaa dagaalku halkaasi labada beelood kaga dhex qarxay lix qof ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay ku nafwaayeen dad 10 markaasi ay dhaawac yihiin waxaa la soo sheegayaa in haatan arintu xaaladda degan tahay iyadoo la sheegay in ciidamada amniga Soomaaliland ay hadda gacanta ku hayaan hore ayaa dagaalkaasi labadan beelood ugu dhex maray halkaasi iyadoo murankii dhex yaalay waan laga galay oo nabad lagu soo dhameeyay dirirta hadda ayaa la tibaaxayaa in ay lug ku leedahay dagaalkaasi hore ee laga heshiiyay Nashaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.